dhaqtarka dawladda ee magaalada Hargeysa ayaa shalay tooleh la wareegay baarista marxuum injineer Cabdi Naasir Muuse Dahable oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa warbixin la wadaagay warbaahinta, waxa uu ku sheegay inuu Cabdi Naasir qabo nabarro dhowra kuwaas oo si arxan darro ah loogu geystay. Geesta kalena waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay Cabdi Naasir laga jaray qaboojiyaha talaagadii uu ku jiray meydkiisu, si taasi loogu marayna habaabiyo in baaritaan dambe lagu sameeyo meydkiisa. Waa marka koowaad ee marxuum Cabdi Naasir waxa loo geystay in lagu ceejiyay xadhig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaas in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta uu dhaxay. Waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdi Naasir oo baaritaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay, jug weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig. Waxaa kaloo nooga soo baxday baaritaankayga in xiniinta bidix jug weyn ay ka gaadhay barar fara badan ma uu ku leeyahay xiniinta bidix, qarxna ay leedahay, dhibaato weynna halka ay kasoo gaadhay. Waxaa kaloo noo soo baxday baaritaankayga in isha bidix ay burbursan tahay gebi ahaanba, ishiisa bidixna burbur weyn baa iyadana soo gaadhay. Waxaa kaloo runtii Cabdi Naasir ku yaalla nabarro badan oo jireed oo ina tusaysa Cabdi Naasir ka hor inuu isdifaacayay, nabarro badan baa jirkiisa ka muuqda, carabkoo kale iyo ilkahoo kale way isgaleen, waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbaxii ama xaraaradii naftu markii qofka ka baxaysay uu dagaalamayay saacadihii ugu dambeeyay. Waxaas oo dhan oo aan meydka ku aragnay Cabdi Naasir waxaa ka sii weyn jariimo kale oo runtii bini'aadamnimada, islaamnimada iyo soomaalinimada ka baxsan, oo ah in talaagadii meydka ee Cabdi Naasir dabka laga jaray 3 ciisho ee ugu dambeysay, meydkuna uu isbedelay, dibra badan uu yeeshay, jirkiisuna uu aada isku bedelay, taasoo aan oran karno runtii waa jariimo ama waa xadgudub loo geystay qofka muslimka ee meydka, maadaama xurmo leeyahay. Waxaana noola muuqatay runtii uu kas inay ahayd si jirku marka uu isbedelo aan loo arag wax dee dhibaatooyina oo jirka soo gaaray. Ugu dambeyn, Cabdi Naasir dhimashadiisa ugu weyn waxaa sababay ceejintii la ceejiyey ee naqaska lagu dhajiyey, waxaanaanu sambabadiisa ku aragnay hypoxia oo ah in oksijiintii markaa ay ka go'day. Marka dhimashadiisa waxaa ugu weyn ee sababay waxa weeyaan oksijiinta laga jaray ama cunaha la ceejiyey xadhigga qarada weynna loo adeegsaday. Dhimashadiisu waxa ugu weyn ee sababay runtii waa waxaa runtii aad iyo aad baan uga xunnahay reerka ama faamiliga ama qoyskana waanu ka tacsiyeynaa. Baaritaankana inaanu samayno waxaa naga codsaday qoyska Cabdi Naasir oo soo qortay waraaq ah in loo baaro si madax bannaan. Riboortka aanu soo saarayna ama warbixinta aanu soo saarayna iyadoo qoraala waxaanu la wadaagi doonaa cidda ay khusayso, safaaradaha waddanka jooga iyo ciddii kale ee Cabdi Naasir ama lawyer u noqonaysa ama xuquuqdiisa u doodi doonta, iyo cid kasta oo u baahan inaanu la wadaagno riboortkaana isagoo Soomaaliya isagoo Ingiliisha labadaba waanu la wadaagi doonaa dadka ay khusayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Agaasim, aad baad umahadsan tahay har su'aala, maadaama umaydku mutayar tabcan dee Somaliland la keenay, sidee markiiba idinku suragashay inaad degdeg baaritaanka intaasoo dhan u heshaan? Baaritaanada marka la sameynayo, baaritaanada qaar waxay u baahan yihiin in la arko ofiska, in waxyaabaha aan sheegay oo dhan hadday jabnin noqoto, hadday dhaawac noqoto oo wax dushiisa ka muuqda. Baaritaankan kale sambabkana waxaanu ku sameynay cad yar oo laga gooyay sambabka, taasaanu ku ogaanay marka in oksijiintu ay ka go'day. Way agaas, maadaan su-aal ku weydiiyo, iminka waxaad sheegtoo dhan in Allah naxariistay muxuunka la dilay, in xadhig lagu dilay, in jirdi loo geystay, waxaasoo dhan bulshadu ay ka warqabtay
هذا سوران لقى سوق علي هذا دول الصومالي لفت ذا شركتين هذا سنة وها يسوق تدكوا حسويتين يعني الصومال معلم بي دن أي بارس هي مرحوم كا محاط ثلاث صوص على ثنا وأنا حين إنت أنت ها فيسبوك كتير أي صومالي لوك تاني أنا هكذا صحيح الصومالي لما يبارين إستال كويني هرجي سيا بارد أنا أقول علمي هام وبنو كبارين marka isbaal ka weyn yahay inta soo arkay inta aanu ku baarinno waxa weey inta dadka kale meelad kale ma roob keenana aanu ku baarno laakiin baaritaan dheeraad oo inta ka sii xalaaran kulliida waxa laga helaya meeshi dilka iyo ugu geystay anuu kama jawaabi karno waxa dilka lagu geystay isla waxa ahaayeen sababtan laakiin ma kanu wixii aanu aragnay baaritaan ki gudeed iyo baaritaan dibadeed ee aanu ogaanay isbitaal ahaan u baan ku shida la wadaagnaa waxay dawladdu noo dirtay ma waxa wuxuu fahmayaa noo dirtay uu yiri noo baarayo way taagan حمزة حيد CBA TV هرقيسة. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطرة يعني إذا نماني ليت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالات تاج بانجيغا إيا ديجيز جاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا.